kuwa isla waa sii jiraysaa ay adkaysanayaan waxaan leeyahay war ma jirayso waa aragtaan shalay wixii ka dhacay golaha waarkiisan qori baa lagu ansixinay mambarkii maxaa loo jeeday riyooli riyaraac ila riyaraac waarkiisan wasiir buu ka ahaa ololii buu ku jiray masaajidadii kuwii dibay wayadaan dawlad islaamis dimin iyagoo obargaraysan mooyaane islaamba laguma sheegi karo islaamba laguma sheegi karo markaan yar ku soo noqdo odayaasha anigoo raali gelinaya maxaan ku dhahaayay ku jira maxaan ku dhahaa faytinka ku jira maxaa laga filayaa waxa uu doonayaa baa laga filayaa masabix dhammaanba kuwa gudaha iyo kuwa dibadda joogaba waxaan leeyahay hawlaheenni waa diyaar garaysnaynaa intaana waxaynu ku sugaynaa hawlaheenni diyaarsanaynaa iyo qalabkeenna ciidankeenna iyo dhammaystirka qorshaha dagaalka ninka ragga gudubtiisa uu iska doontaa odaygani kursiga ku soo fadhiyi maayo intay la gaarayso ilaahuma waqtigiisa ka dhamaado waa aragtaan marka xagga sharciyadda loo leexdo yaa sharciga jebinaya horta soo in la isweydiiye ma constitutionkii dalkumi maalin boqoda baa jaba ma isaga waxa uu ibaaxaynaya waxa halaalaynaya ee ummadda Somaliland u diidaya maxay yihiin waa maxay qofku yaanu waxba arki mooyay qof weyn wax arko waynu dulmiga arko qof waynu sheego intaas kaga tagaya ilmaadaray saddexdii nin halka ka tagaya wuxuu yiri qofku hadduu taariikhdiisa la hayo inuu dadka dardaara maaha ragga Abdullahi Yusuf saliid ku dagaalamay way Bukhari iyo ninka la yaaw al-Fatah saliid bay ku dagaalamay Abdullahi Yusuf annaga aqrinayni inay dalka ka baxaan nooc kale ugu shaqeeyaan way maaha noocaas nooca maaha iyagana waa sabti doona haddii aan la yaaho isaga xaggaasay ka xigaan waan inoo xabad haddii aan la yidhaaho waxaa ka shambalin odaygan aanu anagu ka dhignay reerka ee sinjibaarka ah ee xaaji tamin laaye keenay waddanka xaaji jaamac tamin laaye inuu reerkayaga ahaado waa diiday wuxuu yahay uu noqon doonaa haddii aan la yaaho isaga kaafraad waxaan leeyahay ceel la helay geerida ka dhacday tacsiibaan ka dirayaa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waa dhiman jiray raggu waana dhimanayaa habiil iyo qaabil baystilay hal lagu soo dabaalo nabad meydka hal la iska aasto ciidamada gacanta ku haya gacan ku dhiglaana waxaan leeyahay ku sima odayaashu haya aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa hawsha qabateen ma waxa u foogantiina dadkiina cadaaladda la tuso dulmiga laga kaxayo ayaanu qoriga u sidanaa gacanta ku hay aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya arrintaa qabateen waxaana loo diyaar garoobayaa dagaal baa loo diyaar garoobayaa kuwa buuhooda joogana waxaan leeyahay qorshihii aynu isku ogeyn boorkaynu ku afufeynaa in badan baa la sugaya hadalkayga qolada dibadda iyaga waxba odhan maayo ma mahadsan yihiin iyaguna laakiin ragga gudaha ku jira aad iyo aad ha u diyaar garooban insha allah isku haysan mayno markaan yar ku soo noqdo odayaasha anigoo raali gelinaya kitaabkii iyo dhaartii aynu wada gallay tii ceelif weyn ayuun bay noqotay waa garabka u tegay odayaasha waxaan leeyahay alla diyaar garoobo dagaal loo diyaar garoobo ka fursan mayso waxaan uga fursanayn isagaaba u baahantay isagaaba doo baahan ma sii fadhii karo kursiga haddaan dagaal la samayn wallahi inaan sii fadhiin wax impeachment u qaadayaan ma jiraan oo wuxuu leeyahay cad lagu soo dartay siyaasi maanta dhaama oo la oran karo meesha ka soo ridayaan ma jiro